duhur wanaagsan dhigaystayaal ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka imaantii ee soo idaacadda kulmiye. Meeyada hor leh oo maanta laga soo saaray dhismayaashii shalay ku dumay qaraaxyada ka dhacay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka oo mar kale Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka socda deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe. Dowladaha Kenya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay xoojinta la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Puntland oo sheegtay inay u diyaar garowday ka hortaga faafitaanka xanuunka Ebola ee ka dilaacay Uganda. Ciidamada xoogga oo howlgallo ka wada tuulay hoos yimaada deegaanka goof gaduud buuray oo ka tirsan gobolka Baay. Maxaabiis ku dhex dagaalamay xabsi ku yaala dalka Ecuador. Iyo ciidamada Ukraine oo dhowr magaalo dib ugu qabsaday militariga Ruushka. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Marka la dhuhur wanaagsan waa talaado taariikhda ay ku beegantahay 4 bisha 10aad October 2022. Warkeena dhuhur waxaa soo saaray Cali Ibrahim Abdullahi wadajir waxa maanta u soo jeedinaya anigoo ah Muliid Xaji Cabdi iyo Xuseen Cabdulla Maxamed. U diyaar garow dhageysiga wararkaas oo faafasan. Meeyda Torle ayaa maanta laga soo saaray dhismayaashii shalay ku burburay qaraaxyadii Al-Shabaab ku weerareen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay iyo faafahinta weeraradii shalay ka dhacay magaaladaas waxaa iga yariyayna Cali Cilmi Salaad. Meeyda Torle ayaa maanta laga soo saaray goobihii ku burburay qaraaxyo ismiida min ahaa oo shalay ka dhacay magaalada xarunta oo ah gobolka Hiiraan ee Baladweyn. Dhowr qof oo ehladooda ay weesanaayeen tan iyo shalay iyo xubnad dadeed ayaa laga soo saaray dhismihii burburay, iyada oo na muuqaalada qaar ay yihiin kuwa aan isha bini'aadamka aysan qaban karin. Shaqaalaha dowladda hoose ee Baladweyn ayaa sheegay in weli ay socoto baadi goobka dad kale oo la tuhmay in burburka dhismaha ay ku hoos jiraan. Aniga waxaan ka tirsanahay waaxda dhulka dowladda hoose. Shalay waxa lagu waayay saaxiibkii qaraha koowaad. Hadda saaka laga soo bixiyay. Ilaa ay hadirtan kii u dambeeyay kii u horeeyay dadkii dhulkii hoose la raadiyaha. Waxa dhacay waxaan aan caadi ahayn. Marka waa lama soo koobi karo. Ilaa ay hadda dhulku waa laga faagay hadii hadda laga soo baxay ninkii shalay ku jiray. Qasab waa ilaa hadda waa lagu soo jiraa meesha lagu jiraa. Tirada ilaa iyo 3 waa ku dhudhay. Dadkii dhimashada haa nimashay sidoo kale waa dhaawacna waa 89 sidoo kale waa dadka aan laga wareeyin dhaawaca oo guriyooda la laaday aad tir lahayn oo war lagaheen. Allah u naxariistay in ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay halka ku dhawaad 70 kalena ay ku dhaawacmeen. 3 qaraax oo 2 kamid ah ay sixigeen kuwaas oo masuuliyadooda ay sheegteen kooxda Al-Shabaab. Dadka ku dhintay qaraaxyadaasi waxaa u badnaa shacab oo la sheegay inuu ku jiray wiil 3 sano jir ahaa xilli kooxdan ay sheegatay kaliya inay dileen saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladeed. Baladweyn iyo Hiiraanba waa xudunta halka uu ka bilowday kacdoonka lagu diiday Al-Shabaab oo 15 sano culays ku hayay bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa mar kale la wareegay gacan ku haynta deegaanka Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Dhexe. Wararkaasi oo dhan waxa inoo haya faahfaahintooda Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda oo garab keelaya dadka deegaanka ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka ka tirsan gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeet Ismaan ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay saaka dib u qabsadeen deegaanka Yasoomar, waxaana sheegay in aysan dib dambe u bixi doonin deegaanka ciidamada dowladda. Yasoomar oo hoos tagta degmada Buuleburdi ayaa dhacday bariga gobolka Hiiraan, waxaana bilowgii 7-aadkan isaga soo baxay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada ayaana ka bixitaankaasi ku sheegay xeelad dagaal. Qabsashada deegaanka Yasoomar ayaa ku soo aadaysay xilli shalay qaraaxyo ismiidaaminaha ay ka dhaceen magaalada Baladweyne, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 300 qof halkay ku dhaawacmeen ku dhawaad 70 qof oo kale. Dhanka kale, saacadihii la soo dhaafay degmada Cadale ee gobolka Shabeelada Dhexe waxaa ku sii qulqulayay
ciidan ma ka tirsan militariga Soomaaliya kuwaas oo guluf ka dhana Al-Shabaab ka wada shabeelada dhexe waxayna ujeedkoodu yahay sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka shabeelada dhexe xilibanada ka tirsan dawladda federaalka iyo saraakiisha ciidan ee hoggaaminaya howlgalka shabeelada dhexe ka socda ayaa sheegay in ujeedkoodu ugu weyn uu yahay sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Hamza Cabdi Barre ayaa dhowr mar waxay ku celceliyeen in ujeedkoodu ugu horeeyay ay tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dalka tan iyo markii ay ku dhawaaqeen waxa gobolada dalka ka bilowday kacdoon ka dhana Al-Shabaab iyadoo deegaan iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud lagala wareegay Al-Shabaab. Dowladaha Mareykanka iyo Kenya ayaa waxay ka wada hadleen sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka lagu jiro Al-Shabaab kaasoo gobolka iyo sidoo kale meelo kale oo adduunka ka mid ah saameyn ku yeeshay. Maslax Abu Bakar Xaaj ayaa Nairobi ka soo diray warkan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa dowladda Mareykanka kala hadlay arrimo badan oo ay qayb ka tahay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaalintii ay ku yeelan lahayd dowladda Kenya. William Ruto ayaa wada hadal toos ah la yeeshay xogayaha waaxda arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken oo ay isla soo qaadeen Kenya iyo xilligan sida ay kaalin uga qaadan karto xalinta dagaalo dhowra oo ay qayb ka tahay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab kan ka dhanka TPLF iyo weliba in Kenya ay si cad u diido qorshaha dagaal ee Ruushka uu ka wado dalka Ukraine. Blinken iyo weliba Ruto ayaa isla soo hadal qaaday in muhiimad gaar ah xilligan ay leedahay in dunida nabad lagu soo dabaalo isla markaana dowladda Kenya ay markasta taageerayso qorshaha nabadeed ee dunida ay ku wada noolaan karto. Waxaa labada mas'uul sidoo kale ay diiradda saareen arrimo ku saabsan wada shaqeynta labada dhinac sida uu shaaca ka qaaday afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee xukuumadda Washington Ned Price. Blinken ayaa u ballan qaaday dowladda Kenya inuu ka caawin doono arrimo badan oo ku saabsan xagga gaashaandhigga iyo weliba xagga diblomaasiyadda. Tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxaa wadahadallo xoogan uu la yeeshay hoggaamiyeyaasha Afrika iyo kuwa reer galbeedka oo uu ka dalbaday in wada shaqeyn xoogan ay la yeeshaan. Waxaana dowladda Kenya ay ka mid tahay dowladaha ciidamada ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ADMIS iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Ruto horey ay uga wada hadleen arrinta ku saabsan Kenya inay sii xoojiso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. Puntland ayaa sheegtay inay u diyaar garowday ka hortaga faafitaanka xanuunka Ebola ee ka dilaacay dalka Uganda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Saciid Xasan Faarax. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo go'doway si jiraad ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa uu ka digay cudurka Ebola kaasi oo ka dilaacay wadamo ka mid ah Afrika isla markaana dadka Soomaalida ay halkaasii ku sugan yihiin. Wasiirka ayaa waxa uu ka digay ardayda inta badan wadamadaasi wax ka barata kadibna u soo duusha wadanka Soomaaliya oo uu sheegay inay khatar ku tahay in dalka Soomaaliya uu cudurkaasi soo galo maadaama aan taxaddar fara badan laga muujinayn. Waxa uu ugu baaqay dadka wadamadaasi ka soo safray inay marka hore cudurka iska soo baaraan iyagoo markaasi huba in ay caafimaad qabaan cudurkaasina aanay qabin ay u soo duulaan wadanka Soomaaliya si wadanka Soomaaliya looga ilaaliyo cudurkaasi iyo dadka Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan ama aad ka maqasheen warbaahinta caalamka, waxaa dhowaan ka dilaacay dalka Uganda xanuunka loo yaqaano Ebola oo uu keeno virus. Xanuunkaas ma aha markii ugu horeysay uu ka dilaaco dunida gaar ahaan qaaradda Afrika, laakiin muddo ka bacdi ayuu dib u dilaacay xanuunkani oo ka dilaacay wadanka Uganda. Xanuunkaasi sida aad la socotaan waa xanuun khatar ah oo keena dhimasho badan dadka uu ku dhaco. Calaamadihiisana dabcan waxaa ka mid ah qandho fara badan iyo in dadku ay dhiig baxaan ama gudaha u dhiig baxaan ama dibadda u dhiig baxaan, madax xanuun fara badan, matag iyo wixii la mid ah. Xanuunka isaga ah waa la kala qaadaa dabcan, waxaana lagu kala qaadaa taabashada ama contact-ka qofku uu taabto ama dheecaanku ay isgaaraan labada qof
si toos ah isu gaaraan ayaa lagu kala qaadaa si ka duwan xogaha sidii COVID-19 ka oo isaga hawada lagu kala qaadayay marka waxa loo baahan yahay runtii taxadir in laga muujiyo saan la soconaba dad fara badan oo arday iyo ganacsato iyo dad kale shacabiba waa ku nool yihiin oo Soomaaliyeed wadanka Uganda kuwa badan oo kamidana waa reer Puntland marka waxa loo baahan yahay in dadkaasi ay ka feejignaadaan meesha ay ku nool yihiin iyo sida ay ugu noolaan lahaayeen iyo sida ay uga taxadir lahaayeen xanuunkaasi inay qaadaan iyo waliba sida ay ugu baraarugsanaan lahaayeen inaan xanuunkaasi u soo dhoofin ama u soo gudbin Puntland waxaan ku baraarujinayaa ama aan ku boorinayaa dadka reer Puntland ee ku nool Uganda in qof kasta oo calaamadaha isaga shakiya xanuunka Ebola aan soo dhoofin ee uu iska joogo halkaas ilaa inta xaaladiisa caafimaad la hubinayo oo hadii uu qabana laga daweynayo hadii kale la hubinayo inaan xanuunkaas aanu qabin taasi waxay keenaysaa in la yareeyo fiditaanka xanuunka iyo waliba in loo soo fidiyo Puntland iyo Soomaaliyaba taas aan ku boorinaya dadka reer Puntland waxaan ku boorinaya iyagana inay feejignaadaan hadheer waxaan joognaa stage taxadir inaynu taxadarro un baa muhiima hadii xaaladu isbitaashana dabcan talaabooyinka ku haboon ee munaasibka ayaynu xukuumad ahaan qaadi doonaa hadii la haydmo Saciid Xasan Faarax ka yeenan wararka Puntland ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa maanta howlgallo ay ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada gobolka Bay waxay ku qabsan deegaanka Goofgaduud Buuray oo gobolkaasi ka tirsan saraakiil ka tirsan ciidamada booliska militaryga iyo sidoo kale ciidanka gaarka ay Koonfur Galbeed ee Daraawisht ayaa saaka waxay gaareen deegaanka liraado Goofgaduud Buuray oo ka tirsan gobolka Bay kadib markii xalay ay isku dayeen Al-Shabaab inay weeraraan saldhigii ciidamada dawladda ku lahayn deegaankaasi ciidanka ayaa dhankooda saaka weerar kala qaaday waxayna ku qabsadeen goobii Al-Shabaab ay ku sugnayeen oo ku yaala Goofgaduud howlgalka uu hoggaaminayo taliyaha booliska qaybta gobolka Bay gaashaan la sare Amiin Maxamed Cusmaan ayaa ciidanka howlgalka lagu baadi goobaya Al-Shabaab ka wada tuulooyinkaas waxa u furta gashay in Al-Shabaab ay ka saaraan dhammaan goobaha saldhigyada ku lahaayeen oo ka tirsan Goofgaduud Buuray sidoo kale ciidamada ayaa wari waxa ay wadaan howlgalo kale oo ay sheegeen inay ku raajoogaan Al-Shabaabkii deegaankaasi fariisimaha ku lahaa ay saaki ka baxay halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee Muqdisho markana wararka caalamka inta la xaqiijiyay 15 ruux ayaa ku nafwaayay iskooraymaad maxaabiis ku dhaxmaray xabsiga ugu weyn wadanka Ecuador oo ku yaala koonfurta qaarada Amerika mas'uuliyiin oo hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Ecuador ayaa sheegay in maxaabiista ku jira xabsiga Latakenga ay dhexdooda dagaalameen kadib markii ay heleen qoryo iyo mindiyo taasoo keentay inay geeriyoodaan 15 maxbuus sidoo kale wararku waxay inta ku dirayaan in 20 maxbuus oo dagaalkan ku dhaawacmay loo qaaday xarumo caafimaad oo gaar ah warbaahinta gudaha ayaa baahisay in maxaabiista geeriyooday ay ku jira uu ku jiray hoggaamiyihii koox burcad ah oo daroogada ka ganacsada oo la oran jiray Leandro Norero kaasi oo la soo xiray bishii May ee sanadkan markii dambe ciidamada amaanka ee dalkaasi ayaa gaaray xabsiga Latakenga oo caasimadda dalkaasi u jira qiyaastii 80 km ku dhawaad 400 oo maxbuus ayaa ku geeriyootay rabshada gacan ka hadal ahaa oo xabsiyada dalka Ecuador ku dhaxmaray maxaabiis ku xirnayd tan iyo sanadkii 2020kii ugu dambeyntiina ciidamada dalka Ukraine ayaa dib u qabsaday dhowr magaalo oo ku yaala bariga wadanka Ukraine oo ay hor u joogeen ciidamo ka tirsan wadanka Ruushka wasaaradda difaaca Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadooda ay hadda maamulaan ilaa 6 magaalo oo ka tirsan gobolka Kharson halkaasoo hore ciidamada Ruushka ay uga qabsadeen militaryga wadanka Ukraine warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadu ay hadda sidoo kale ay dib u qabsadeen magaalooyin kale oo ku yaala gobolka Luhansk oo ka mid ah gobollada Ruushka goostay toddobaadkii hore Ruushka wali kama uusan hadlin warkan ka soo baxay dowladda Ukraine gudahan warkii aad kala socoteen raadiyo kulmiye duhurnimadan waa naga intaas saaxiibyal